kulan wanaagsan daawayaal nexta joogtaan waa barnaamij gaar ah barnaamijkeena maanta waxaan la kulmaa professor abdal umar mansuur professor abdal mansuur waa nin aan la yaqaano oo muddo dheer degnaa dalka kenyaaniga ay waxa ka dhigay jaamacadda ku taal roma loo yaqaano universita del studio roma professor waa dhowahay maxamed roberta aad u mahadsan tahay professor muddo dheer ayaa degnaa dalka kenyaaniga haddana waxaad u wareegtay soomaaliya waa ugu waran isbedelka ka dhacay dalkii iyo dadkii maasha allah bismillaahi waa roberto waa mahadsan tahay waa su-aal maaragtay u baahan war badan laakiin waa soo koobaya runtii isbedel weyn weyn ayaan arkay aniga dhowr jeeraan tegay laba saddex jeer ayaan tegay intii burburka uu dhacay laakiin markaan laba bilood oo kale ku hakaday waxaa ii suurtooday inaan maaragtay si fiican aan ugu kowrgalo sida arrimaha ay u socdaan walow aan wax badan aanan ogeyn laakiin inta aan ogaahay aan arkay waxay tahay runtii isbedelka weyn waxaa la fahmi karaa marka aan isu barbar dhigno waagii hore sidee la ahaa iyo hadda sida dadka ay yihiin maaragtay haddaan isu barbar dhigno lixdii meeyadii ilaa toddobaatan meeyadii soomaaliya dadku waxay u badnaayeen deegaankoodi miyigu ahaa marka miyiga laga imaanayay dadkaas raacatay u badnaayeen magaalada markaa la yimid farsama oo magaalo lagu shaqaysta lama kaseyna dhismaha ahaatee farayaama iyo wax lamid aaday wax farsama la yidhaahdoba lama kaseyna aqoontaas ayadana tii magaalada iskaga badaa marka magaalada haddii la yimid shaqaal rabaa ganacsi xataa lama kaseyna marka waxaan rabay maaragtay inaan arintan ganacsiga sheeko yaroo gaaban aan maqlay inaan maaragtay aan wax ka bidhaamiyo waxaa jirtay lixdan iyo toddobadii dagaal ayaa waxaa ka dhacay carabtii iyo dhexmaray carabta iyo israa'iil waa tii maaragtay carabta si xun loo galay meel walba laga sheegaayay marka islaantan oo degan boondheeray deganeed marka ay maqashay warkaan ay yaabtay carab waa la baabiyay carabtaasaa ku dhacday marka islaantan waxay ahayd dukaan oo boondheer ku yaala ayaa waxay ka oo nin carab a lahaa ayaa waxay ka iibsan jirtay sokor rubac kiilo sokor ah waagii hore rubac la gadan jiray kiilo iyo loor iyo waxaan ma jirin marka way saluugi jirtay ninkan inuu wax yar ka yareyna ayay dareemaysay marka iyada waxay u haysataa carab oo dhan inay dukaamo leyn sideedii oo kale leh wax looga gataa markaasay tiri all carab waa la helay maanta rubac yaridaana lagu arkay oo saa loo baabiinaya iyada iyo garaadkeeda marka taas waxay ku tusaysaa yacni soomaalida ganacsi wax la yidhaahdo ma garanayna markaas ama waa yaraaye marka il dhaqaale oo keliya waxay u furnayd waxa waaye in dowladda wax laga raadsado kii biyontoni raadsado kiiba uu yidhaahdo anu biyontoni haddaa ii weysid macalin xataa ii raadi waa maqli jiray meelle iyo kii wax yar bartana ka raani u noqonayo waa tii maaragtay cali cilmi afyare oo gabigiisii maaratay mar walba ku celcelinaa dowladu wada ka raani adduunyadaba ma joogtee wax dhaafaa la waayay marka aqoontana saasay u yareed farsamadiina eber sidaas ay u ahayd dowladdaasaa lagu noolaa marka dowlad la-aan lama noolaan karin tii marka haddaan isu barbar dhigno maanta dowlad xoog leh ma jirto dadkii isku tashi ayay barteen in ayaga isdabiraan ayay barteen waxaa si fiican loo bartay maxaanku yidhahdaa farsamooyinkii magaaladii waxaad arkaysaa aroortii waa la wada kalaxayaa kii shaqo aado kii iskool aado kii ganacsi aado kii meel walba adiga waxaad arkaysaa maasha allah dowlad wax u socdaba waa yaryihiin shaqaale dowladeed waa ku yaryihiin marka taas marka khaasatan tii hadaa aan sheegayna ganacsigii soomaalideyna ganacsigii aada u baratay
waa tii maaragtay laga bartay laga badshay waaye carabtii ayagaa ka badiyey oo geeska africa ganacsigeeda caan ku noqotay ilaa suud africa dalalka carabta waxaan maqlayay bakaaraha maaragtay xamar ku yaalla suuqaas waa suuq ugu weyn oo east africa ama geeska africa ku yaalla mar dhowr jeer aan tagay waaba ku dhex dhumay sida aan weligay waa ku dhex dhumay waxaa la yidhi qaybtan kaas waaye qaybtan tii farmasiga waaye qaybtan tii maaragtay electroni waa ma kala garanaysa sida loo dhisay iyo cajiib waaye marka waxaan soomaaliya dhistay oo keligooda maaragtay maasha allah isbutashigaasaa la gaaray taas waa tii ganacsiga tan aqoontana waxaad arkaysaa subaxdii arday fara badan oo maaragtay dharkooda uu yahay kii dugsiyada hoose iyo sare iyo kii jaamaco aadaayo intaas waxaad arkaysaa waxaa la aadaa waxbarashay la aadaa marka waxbarashadii waxaan arkay in aad iyo aad loo fahmay awal lama fahmayn garasho wax kale si kale wax loo raadsanaye in waxbarashadii la fahmay oo dadku waad arkaysaa la wada ordaay mar aan maaragtay bajaaj wiil bajaaj wado oo aan maaragtay aan wareystay waxaan yidhi maxaad samaysaa bajaajtaana ku shaqaystaa maalmana jaamacad ayaan dhigtaa marka waa istaber weyn waay yacni jaamacadna waa wada kan waa wada yani malihi jaamacadaha ku yaalla xamar maaragtay gidigoodu waa xun yihiin sida dadka qaarkood ay leeyihiin mana lihi waa wada fiican yihiin laakiin waxay qaateen jaamacado badan kaalin weyn waxay ka qaateen dhismaha dadka runtii maaragtay haddii aan jiri lahayn yacni dadkaas waxaa waaye aqoontii la rabay maba helin laakiin meel weyn ay gaarsiisay maaragtay ma istaahilaan in la dhaliilo sida marka aniga rob aan joognay meeshaas jaamacad ma jirta taas waa iska maaragtay wax generalization caam laga dhigaayo waa khalad waayo waxaa tahay maclan muddo dheera dhigayay cilmiga afeedka guud ahaan dadka gaar ahaan dhalinyarta soomaaliya oo ku nool waa sidii adeegashada af soomaaliga tan adeegsiga waxaan u kala xagga afka waxaan u kala saari karnaa laba nooc ma xagga qoraalka mise xagga ku hadalka af soomaaliga xagga qoraalka runtii weerar ba-an waxaa ku haya maaragtay af ingiriisiga oo boorarkii iyo wixii dhan loo isticmaalo xafiisada haddaa tagta xataa ingiriis ha ku dhegan bangiyada marka dhalinyartana dadkaasay ay la jaan qaadayaan iyagana sidaas oo kale ayaa maaragtay af soomaaliga uu qoraalkiisa ku yahay xagga maa jiraan dad adeegsada oo xiiseeya af soomaaliga kuwiina iyagana maaragtay waxay qabaan maxaanku yidhaahdaa higaadoodii sidii la rabay ma aha maxaa yeelay adeegsiga markuu bato ayaa imaanaya wanaag maaragtay imaanaya marka adeegsigii ayaa yar taas cilad waxa loo yeeli karo ma aha xagga laakiin ku hadalka haddaan fiirino yacni af soomaaliga af soomaaliga waa lagu hadlaa soomaaligana sida afafka adduunkaba waa kobca waa koraa waxbaa kordha waxna waa dhumaa marka waxaan arkay maaragtay si ay dhallinyarta ay u hadasho oo erayada qaarkood odayaasheeni hore aana fahmaynin markaan soo baxay aeroportka waxaan arkaay wiil i gabar oo tikidhada controlay oo iyagoo haasaawa leeyahay waa dhisan tahay ma waa shub maya gabadhan waa shub ali ani shub waxaan ukasaay wax oo la dhisaay shubka haa markaan weydiiyey maxay tahay sida derbi la dhisaay oo kale yacni waa dhisan tahay ayaa lagu wadaa magaasay kan haddaa tusaale waay laakiin ereyo fara badan korkeen marka kaasna iska caadi waaye af walba waxbaa ku darsama waxna waa ka dhumaa sidii geed oo kale ma garatay marka laakiin ku hadalka af soomaaliga qof walba lahjadiisu ku hadlaaya yacni dhaliil ma laha maaragtay saas ay tahay waa kusoo celinaya dhalinyar waxaan arkay aad u xiiseynaya af soomaaliga naxwihiisii dhismihiisii suugaantiisii ay aad iyo aada u xiiseeyaan
way jiraan maartay in oo jaamacada dhigto dad wax bartay ah professor dhanka jaamacada ma jira dadaal lagu doonayo in afka Soomaali lagu barto ama cilmi baarista wa runtii anu jaamacada badan ma tagin xamarna sida laga warqabo jaamacada aad iyo aad u far badan ka jira laakiin inta yar aan ka warahay iyo inta yar aan soo booqday waxaan arkayay in ay daneenayaan Soomaaliga maaritay barnaamijyadooda ay ku jiraan siiba maaritay jaamacad ummadda qayb dhan ayaa waxaa oo ah jaamacadan oo jasiira iyadana waxaan arkay maaritay macallin u xisaabsan oo Soomaaliga waxaa ah marka runtii jaamacadaha kale جامعه مقدش وحن مغلي جري انقاب وعلم باريس ومارتف سومهالي كان اذن لو بار معلم مارتي وجوب معلم خبير كوا معلم فيروس اركا انت ير ان اوغ هاي ويدانين لكن ان جامعه ذا هكا كما ور هاي اذن وفر بدين كلي وبرنامج دودي وحن ملاينا يا هاوي يراضي وحوا كجران professor gubaan waxa la magacaabay gudi af Soomaaliga oo aniga ka mid tahay bal gudigaasna waran waxa la leeyahay in gudigaas hore horan anigu waxaan ka ahay la taliye ayaan ka ahay aniga iyo ciise maxamed siyaad iyo ilaaja iyo yusuf shaacir tani yaani iyo maxamed fiira hada xil dhibaan marka maxamed fiira hada tala ahaan siinaa laakiin gudiga wuxuu ka kooban yahay inta rasmiga ah wuxuu ka kooban yahay odayaal oo suugaanta iyo dhaqanka khibrad u leh wax ka qoray iyo dhalinyaro iyagana ay maaragtay aad u dadaal badan oo ay wax ka qoreen oo Soomaaliga aad u daneyn ay ka kooban yihiin marka sidaan u maleynayo iyo sida ay noqdeen waa ismaalaha aad iyo aad ayaan maartay ay u dadaalan dad dadaal badan ayaa iga muuqday walow shaqo walba markii la bilaabayo dhibaatadeeda ay leedahay intii laga baranayo marka dhibaatooyin badan waa jiraanενا سهلن اف صد صنعه لاستعمال هذه السنين ان سيدي الربي هركيس ان لغي ما ارتي وح سهلا ماها مركه ساس اي تهي دلالكود يعني مير ادي اد ما ارتي ودلاله وحبدن وسغايا ما ارتي ان اي حليا بروفيسور المدرك انت محاسباتي بندق بوغيت او مركز لو خبطو ملك الصوت يوتكون ان بندق وافي عنده لك وحجر دقالك سكي صدم سنك دي عروض قلتي قربة قرشتي بدو بدو عيوك حدلان أفكا ودن قاس عيدين حتى والدين تولى مركي قرية ما عروض مكو حدلان في سمالي وحل حدلان غدو ودن قاس عيدين حتى بوك تاس أولا قوري عروض تاسي محوان فايدين كلا مكو وضو buugta ma jirtaa kama buugta fi anta aan lagu laak hadii aabihi aan buug iyo hooyadii buug ay soo gadan guriga ay keenay oo miiska saaran oo arurti la barayna wuxuu soo faadin karaa arurti buugas wa runta waa runtii si adaa isugu jawaabay waa sida adii aad tiri laakiin ma laga dhigi karo guud ahaan kulligoodi waa sidaas lama dhigi karo waa jiraan dad ma arkay waalidiin ilmahooda wax baraan iyo iskoolaad خاص باي ان سوماليا ما ارتي اي بارتان سيده سويدن ان ما ارتي او خصب اه ان اف سوماليا في بارتان مركا دات هدي لا خصبو وحوا برانايان لكن هدي اختيار لي راهد واي وا مركا انن برانين يو والد ودرين ما ارتي سومالي نمله صح الماء انه ما ارتي اف سومالي كلا حدو غوري مركا لا سو غالو oo afka shisheeye laga daayay laakiin waalidkii uu horkacay inuu afkaas oo dalka la joogo uga la hadlay kaas Soomaalnimadiisi waa nusqaan ilmihiin waa ka sii darayaan marka waa run waaye laakiin in mar walba buugaag la qoro la bandhigo
أول ببندقيد ويراين وابتين هذا مركا دي صوبتين معني هذا وحيتا إلا دنيناي هو دلاجرة دنيناي لكن هل مر لما وذي هلاي ما عرفتي روما مالين كلي لما رسين ما هنا ما هما هذي مركا ترتيب ترتيب يعني لنا عاس سبحان وجه ذا ما عرفتي محمة ها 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 واحتقن ما شاء الله واحد يعني هذا هو ما سنتعه وريسين لي شيء بروسر بروسر على عبد الله مرموسو وأنا متى وريسس أقل أنا الحمد لله بيرتو يونيفرسال تي في بروسر وما سنتعه أقوى تصدق يعني هذا هو ما سنتعه محمد روبرت